நிலை குடிகளே மிதி குடிகளே முரு குடிகளே மிதி குடிகளே மிச்ச குடிகளே மரிய குடிகளே எம்மவர்கள் குடிகளே என்ன சோகா பாரம் வளையிறியா அப்பர்த்தாக மாமூஸ் அப்பர்த்தாக மாமூஸ் இல்லை லோகு மாற்றோ முக்தி சோட மறை குயில் maantana go-aankiiyo madashiiyo xogteedii miiska uga dulgaraad ma dad baa ma geedaa ma noolaa ma dhagax baa waxa iga hor muuqdaa ma rag baa ma dumar baa ma micaa ma madax baa ma wax magax qabiiliya ma talaayo ururaa weji muruga qarisoo ma shaqooyinkii dhacay ka madluunsan ma arkee maskaxdii iyo aqoontii miyay soo hilmaameen moogayaal moogayaal war mooga wax ma oga miyaa weli laxw soo mirkaxa iyo dareenkooda maqanaa maqalka iyo araggii maskaxaa u tabin jiray meerisyada dhacdada iyo unugyadii miyaa maqan ma hurdaan ma tooseen mise maalmihii tegay wax abuuran ma ahayn meergaa ma guurtaa maxaa laga garnaqayaa indheergared ma joogaa mise waaye araggii masruufkii caruurtiiyo dantiibu ku maqan yahay halgankii iyo midnimadii iyo raggii calanka soo muday ambaroolanee maye mataanaynta qarankii haddii magicii naga lumay maxay noloshu noo tahay kolay mawdku waa gare nafta ma isku aasnaa haddaan weynay maan iyo aqli noo maqoorada ma inaan gobnahay baan martidiiyo shisheeyaha masawiran idhaahnaa nin weliba muraad lehe inuu qoys miciin bido ma jarihii xorriyadduna ka habaaba marinkii maangaabniba lehe marna ma istiraahdeen hanta labada kii mudan waagii mudnaanta iyo wasiir magac ku faanaa baabuur madow iyo muraayadaha xidhan jiray meelaha naxfigana la loo kala hormari jiray maareeyana la noqon jiray gudbe maalmahoodii waxaa timid marxalad adag waxaa timid marxalad adag oo maamul sare iyo ninka madaxa u ciil qaba mas-uuliyad u qaadiya kow dhaar la mariyaa tahay miiskii soo gado musuqana dil baa tahay mushaar ma lihid shaqaduna maqrib iyo ilaa subax ilaa qaranka meydkaa lagu hubiya meel wacan wax jiraa muraayada halkaasay maraysa afartaa micleeyee waxa meesha yimid oo muuqayga mooye horta may taqaanin maya saan isleeyahay nin ammaantii meershaa kriis maashay weeyaan maahmaah fog baa tidhi mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la ysku muujaa taasaa macquul eeg maantana fagaaraha magacyaa la baxaya aad igala masuugteen waxaan ahay nin maahira mufti caalimaan ahay waxaan ahay makaafada midka ugu ad adag iyo madaxweyne aan dhicin oon magac qabiil sidan weeshada midnimadana jira mawdka dabadina waxaan ahay mayeexdaha runta marada ku astura manqas laba aflaan ahay madfac buur dushaan ahay mooyiiyo kal baan ahay misegada aan lagu tubin ubax iyo man baan ahay milix kululna waan ahay miftaaxii karaamada midigtaan ku haystaa ma soo xadin ma soo dhicin meel cidlaana kama helin maal iyo muruq iyo laxaad iyo maalna kumaan soo gadan waa deeqda mawlaheenna waa ku maadshaa ismadhaamayaashiiyo kuwa iga hormuuqdow ismadhaamayaashiiyo kuwa iga hormuuqdow laba mida mid soo gala inaad magaca qolad iyo matalaada ururada waa munaasibkoodee ku xirtaan mas-uulahoo tala lagu macaasho qaranki iyo midnimadii iyo mataanaysa calankoo makasta iyo shacabkii ku burburay masiibada wixii kala maqnaaya halaaggii ka magan galay inay nabad macaanoo kusoo celisa minankii iyo helaan maamul wacanoo murugadii dareenkiiyo ka masaxa colaadoo waxyeeladii ka mayrtiyo guulla mahadsho keentaan kow iyo inaan mareegaha miimka iyo fallaadha ah idiin geliya madaxoo asma iyo mariid iyo sunudiin maleegood malmal iyo dhunkaal iyo murwaabayo dilaacdaan oon magaca eebbee mukadi iyo awoodda leh inta miimku uga jiro ku dulbuusanaaboo afartan iyo lix mooroo ismudaadku ka hormaro isu soo minguursoo midka xiga bilaabo ku khatimo almaanicu alraxmaanu alraxiim almaliku assalaam almuminu almaymiru almutakabiru almusawiru alcalimu almucizu almudilu asamiicu alxakamu alxaliimu alcadiimu almuqitu alkariimu almujiibu alxaliimu almajidu almatiinu alxamidu alxuseen almudi almuxuudu almuxuyi almamitu alqayuumu almaajidu asamadu almuqtadiru almuqadimu almaakhiru almutacaali almutaqimu maalikalmulki dunu jalaala walikraam almaqsuudu aljaamic almuqniyi almaanicu ku khatimo almaanicu aad markaana noqotaan maskobraha sidiisii kuwaan maalinku carto dusha sare maqaarkiiyo dhogortu ay ka muruxdiyo kuwa marada tuuro muraayadaha laabtiiyo maskaxuho qarxaaniyo mirta dhexe habeenkii kuwaan micida aarkii xaas gawski mariyo xaamiim wa aliflaamiim ma guurtada sirtoodoo macno weeye dhex geliyo uus iyo laf iyo maydmidda aan dib loo arag oo taban magaalada bidnillaahi mawlaa munakiir qubuuraha xisaabtooda ku martiya labadaa mid soo gala